In nabad iyo isafgarad looga gaaro xaaladda dagaalada Ethiopia ayaa u muuqda kuwa sii gabaabsiya kadib markii Mareykanka iyo midowga Yurub laftirkoodu ay isku fahmi waayeen hannaanka geeddi socodka wada hadallada labada dhinac. Ergeyga Mareykanka oo tagay Kenya iyo Suudaan ayaa dib ugu laabtay Addis Ababa, haddana mar kale ayuu kasii socdaalay. Waxaa markii uu tagay uu sheegay in aysan Addis Ababa hor ka hor istaagaynin kooxda TPLF iyo OLA si ay u soo galaan gudaha magaalada. Waxa ay kaloo cambaareeyeen waxa ay Mareykanku ugu yeereen isirbeegsi lagu beegsaday qaar ka mid ah shaqaalaha qaramada midoobay oo ay xukuumadda Itoobiya sheegtay inay ku kaceen falal ka dhana madax bannaanida Itoobiya. Abiy Axmed waxa uu xiray xubno ka mid ah shaqaalaha qaramada midoobay sida ay tabisay warbaahinta reer Galbeedka, taasoo ay sheegeen in loo xiray arrimo dagaalka la xidhiidha. Hadalhayeenka TPLF ayaa sheegay galinkii hore ee maanta inay burbureen wadahadallo ay garwadeen ka ahaayeen midowga Afrika. Bilowgii toddobaadkan waxaanu tabinay in TPLF aysan ku qanacsanayn in midowga Afrika ay dhexdhexaad ka noqdaan xaaladda dagaalka Itoobiya, iyadoo horey sannadkii hore ugu eedeeyey inay la safteen dhinaca Abiy Axmed. Addis Ababa weli dhankeeda kama hadlin wararka sheegay inay fashilmeen dadaalada midowga Afrika ee ku wajahna xal raadinta, taas oo ay horey u soo dhaweysay. Waxaana muuqatay in Mareykanku ay saluugtay dhexdhexaadinta Afrika horboodayso maadaama danaheeda aysan halkaasi si fudud uga soo muuqan karin. Xaqiiqada masraxa dagaalka taalla waa inaan qolino joojin dagaalka, marnama aan la soo qaadin xabad joojin. Xataa dhexdhexaadiyaasha afkooda ay ka dhowreen in xabadda la joojin la sameeyo, la raadiyana ka hor wadahadallada siyaasadeed. Labada dhinac waxay u muuqdaan hadda inay sii wadi doonaan diriirtooda, ayna go'aansadeen in la kala adkaado maahane inaan qolana wadahadal doonayn waqtigan. TPLF maalmo ka hor laba war oo isku saaca soo baxay ayay ku dalbadeen mid wadahadal, midna ay ugu yeeran ciidanka Itoobiya inay isdhiibaan oo ay maleeshiyadooda ku biiraan ama kamal firxadaan. TPLF masaafo ahaan deegaanka Tigraay waxa ay ka soo baxeen 180 kilomitir dhul lagu qiyaasayo oo ay hadda ka qabsadeen dhinaca amxaarada. TPLF iyo oramada OLA waxay hadda u muuqdaan inay beddeleen jihadooda dagaalka, waxayna ka leexdeen dhulka bannaanka ee u dhexeeya Debre Burhaan iyo Kombolcha, sababtuna waa duulaan ay aaggaasi ka qaadaan oo saameyn doona laba dhinac. Kow, in gobolka Oromiya dagaalka gebi ahaantii la taabsiyo, taas TPLF walwalka ay ka qabto ayaa xooggan, waa in horumo badan ay ku biiraan culayska dagaalka. Tan labaadna waa in dhulkaasi uu yahay mid bannaan oo aysan sahal ugu dhuuman karin duulimaadyada diyaaradeed ee hawada oo burburin kara ama caabin kara maleeshiyaadkooda. Labada caqabadood waxay soo dadajin lahaayeen jabka kooxahan huwanta ee doonaya inay talada dhaafiyaan xukuumadda Addis Ababa ee uu hoggaamiyo Abiy Axmed Cali, laakiin taas beddelkeeda waxay hadda qaadeen jiho cusub oo dagaal. OLA iyo TPLF waxa ay go'aamiyeen inay u dhexdaan dhanka buuraleyda waqooyiga Shawa, Majate iyo Gamsiya. Dhammaan waa aagag ay ku dhow yihiin buuraley, waa deegaanno yaryar oo ay uga gaban karaan duqeymo uga yimaada diyaaradaha dagaalka Itoobiya, waana gudaha dhulka Oromiya. Sidaasoo kale waa aag ay uga badbaadi karaan guluf culus oo xataa dhinaca lugta ku yimaada, maadaama buuraleyda ay adag tahay si fudud loogu dagaalamo. Qaar ka mid ah warbaahinta amxaarada ee ugu dhexdhexaadsan xaaladda Itoobiya marka laga hadlayo ayaa sheegaya in TPLF ciidan ahaan ay daalan yihiin, hubka ay haystaan uu yahay mid kooban, badankood aysan hubaysnayn, ayna ka dhuumanayaan dhulka bannaan, iyagoo ku eedeynaya xukuumadda Abiy inay gaab iska tahay dagaalkan oo ay leedahay qorshe aan la aqoon ilaa hadda. Labada dhinac hadda waxay u muuqdaan kuwo u dhaqaaqay sii wadida dagaalkooda. Labada toddobaad ee nagu soo wajahan si weyn ayaa indhaha loogu hayaa jihada ay Itoobiya aadayso iyo dagaaladeeda xilli ay weli socdaan dadaallo gaabis ah oo ay garowdeen ka yihiin dhinacyo kala duwan. Dadka faallaynaya arrimaha Itoobiya ayaa leh toddobaadkan nagu soo wajahan waxa ay u badan tahay xaaladda Addis Ababa inay dhinac u dhacdo iyo guud ahaan Itoobiya. Ciddii labadaasi toddobaad ku gacan sarraysa xagga dagaalka waxa ay hoggaamin doontaa Itoobiya kala daadsan, isla markaana aan si fudud isku aamini doonin. Aaminaadda iska daaya waxa adkaan doonta in si fudud dhammaan Itoobiyaanku ay ugu wada kalsoonaadaan waxyaabaha kala duwan ee ay horey isugu raacsanaayeen. Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, isbeerbaarka bajaajyada dawooyinka. Wax faahfaahin kale xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.